wixii ka dambeeyay burburkii waxyaabaha burburka uu sameeyey waxaa ka mid ahaa talooyinka astaanta qaranka muujinaya. hase ahaatee muddo kadib waxaa dowladda Soomaaliya ay suuragelisay in astaamihii qaranka talooyinkaasi dib loo saaro. dadka Muqdisho waxay sheegeen in iminka ay soo dhoweynayaan in talooyinkaasi la sameeyo, isla markaana ay arkaan talooyinkaasi oo ay iminka ka muuqanayaanba astaamihii qaranka sida Axmed Gurey iyo Dhagax Tuur iyo Xawataako, isla markaana iyagu ay ku faraxsan yihiin in astaamahaasi mar kale ay dib u arkaan. waxay sheegeen in ay soo dhoweynayaan in tallaabadaasi dowladdu way qaadato, isla markaana astaan taariikhi ah ay u tahay ummadda Soomaaliyeed. waa mahadsantiin Soomaali Cable TV oo idinkaga mahadcelinaya waqtiga qurux badan aad bulshada la qaadanaysaan. magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cartan oo ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho. waxaan rabaa maanta inaan waxaan ka dhaho taalooyinka Muqdisho oo lasoo celiyey taalooyinka. taalooyinka waa bilicda ugu qurux badan caasimadda haddii la sameeyo taalooyin. waa maqli jirnay taalooyinaa la sameeyey, Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaa la sameeyey, taalooyinka kale Xaawataako, laakiin weligeen kuma soo gaarin. farxad weyn ay noo tahay inaan aragno taalooyinkii waddanka dib in loogu soo celiyey. wallaahi barismaadkii iyo waayewaayihii horaan ugu soo dhacay maadaama aan xilligaas aan arkin, laakiin taariikh ahaan iskuulaadkii iyo wixii nagula dhigan oo la sheekeeyey farxad weynaa dareen markaa dib aan u daawaday milicdii iyo wixii dhan aan arkay. aada walaa u qurux badan tahay. Saif Axmed oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Xamarajab, haddii aan ka hadlo ra'yigayga ku saabsan taalooyinkan oo ku soo kordhay magaalada Muqdisho, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. waa horumar uu waddanku gaaray. haddeertaan aniga xaafaddan ka soo baxay waxaan u soo baxay inaan taalladan oo lambar afar imaado oo haddana midda Sayidka aan tago oo midda Dhagax Tuur aan tago oo haddana aan tago meesha SYL. wallaahi kolleyto waxay ka dhigan tahay macnaha horumar waddanku gaaray waaye, horumar waddanku gaaray waaye. aniga waxaan goobjoog u ahaa markii la bilqaysanayay macnaha taalooyinka markii la bilqaysanayay goobjoog aan u ahaa, waa u jeeday, mana islahayn macnaha waxaan dib usoo laaban doonaan. waa Cabdifitaax Ibraahim Xasan, kuna nool magaalada Muqdisho. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taalooyinkii la saaray, astaamihii magaalada la saaray oo kulli waanan ku faraxsanahay. waa maqli jirnay, laakiin hadda ayaa noogu horeysa. Axmed Gurey waa arkay, Sayidka Xaawataako la waayey markii dowladdu dhacday taalooyinka, dabeed astaan ahaan kaabadaha u yaallay waan maqli jirnay way saarnaayeen, iyo sawir YouTube-da ama Facebook-ga aanu ka aragno. maanta ayaa dubbaa u aragna. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dad noo dhalinyarta magaalada Muqdisho ku nool. astaamihii haddii la sameeyo waxa ay ka dhigan tahay haygalka dowladnimada inay soo noqday, iyo waddankii oo nabada, iyo cid kasta oo maanta Soomaaliya inay magaalada Muqdisho tahay nabad ay u jeedaan taalooyinkii